madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaabe Xuseen iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha maxamed dheere ee magaalada Jowaar ee caasimadda Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga arrinsanayay dhammaystirka iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo guul ku soo dhammaaday. Madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo uu kala hadlay xaaladda ka jirta deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loo dardargelin lahaa wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xaaladda bini'aadannimo ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Magaalada Jowaar ee caasimada dowladda Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in lagu qabto doorashooyinka kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhowaan ka bilaaban doonta magaalada Jowaar, iyadoo ciidamada kala duwan ee dowladda Hirshabeelle ay ku howlan yihiin sugidda amniga magaalada Jowaar oo martigelinaysa wafuud badan oo isugu jirta musharaxiinta xildhibaan doonka, ergooyinka wax dooranaya, iyo marti sharaf kale oo imaan doonta magaalada Jowaar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle ee uu hoggaanka u hayo madaxweynaha dadkiisu u riyaaqay hannaanka maamulkiisa Cali Guudlaabe Xuseen ayaana horey ugu guuleysatay qabashada doorashada kuraasta aqalka sare, taasi oo ku dhacday si cadaalad ah oo daahfuran. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Midaaye, Star TV, magaalada Jowaar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. Badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.